waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay dhalinyaro baratay xirfadda taekwondo ee loo yaqaano karate. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ismaamulka iyo bulshada qaybaheeda kale. Dhalinyarada maanta la gudoonsiiyey shahaadooyinka ayaa muddo ku dhowaad sanad ah baranayay xirfadda karate. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa ugu horreyn madasha ku soo bandhigay majaajilo ka turjumaysa xirfadda ay barteen. Daraagaan isku jiiday lacagtan tirsi beelshay waa tirsi beelshay waxba ma tahay taas taekwondo-da u dhaqaaqa anigu haye taekwondo-da u dhaqaaqa walaalow taladaada ugu dambaysa markaan tagay meesha waxaa jooga rag tagay oo tagay oo tagay suuma bay xiranayaan balaaya isdhaafaysa sheegaysa sabodaysa wixii ma dhaca karaa adigii waa igu samaynaya adiga saa ku hayay igu samaynaya haye hadda day mid ka mid ah macallimiinta waxbartay dhalinyaradan ayaa sheegay in xirfaddan karate ay leedahay darajooyin kala duwan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhalinyarada ay ka dhisaan dhanka aadaabta iyo xushmaynta dadka waaweyn. Muhammad Sheikh Ali, I am coach of Kick Miles World Taekwondo Club. Kick Miles, these are registered under Kenya Taekwondo Association. Si mambo ya ukora, tumekuja na we have certificate of everything. First and foremost, taekwondo teach us a value lesson. Here we come, it's not only about the act or what you do, it is to teach you discipline, significance of respect, how you respect your elders, somebody who is higher than you, but somebody as well, somebody who have lesson than you. These things we wear have a level. When the older person have a white belt or yellow belt and the young person can have a lot of respect for this. That's a significant respect. Dhanka kale, ku xogeenka xogayaha dowladda ismaamulka Mandheera Xasan Nuur Aadan ayaa dhalinyarada ku baraarujiyay barashada xirfadan. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyay in xirfadan ay muhiim u tahay dhalinyarada caafimaad ahaan iyo difaac ahaanba. Maanta waa maalin farxad badan. Maxaa yeelay xaflad oo qalin jabis ayaan u joognaa. Xafladan zaid ay muhiim u tahay maxaa yeelay arrimahan taekwondo-da waa ay nagu cusubtahay reer Bender ahaan. Dadka horaan waxaan la aqaanaa cimbir la ciyaara iyo tamada types aan la aqaanaa, laakiin taekwondo waa shay cusub, waana shay muhiim ah. Maxaa yeelay qof taekwondo baranaya, midii u horreysa horta jirkiisa caafimaadkiisa waa kordha, tii labaadna waxaa waayo difaac waay. Soo arrin zaid u muhiim waay. Ilmihii wiilishii yaryaraay waa lain sheegay, culunta inta ku baranaysiin dadkaan aqaana yaa lagu isticmaalna lale soo maayn. Maxaa yeelay meel xun aad qof ku dhufan kartaa, jaraxaad gaarsiin kartaa, iska ilaaliya insha allah. Discipline kolley waabal in baraa u malaynayo. Midi kale af ingiriisi afsoo waxay nuna lagu hadlayay, laakiin bishaara baa la bixiyey. Idaaraddii youth ku saabsan waxay dheheen arrimihii uniformka iyo kobaha ilmi ardayd inta ka akhristaan waa la fiirinaa ladhahay, budget kood way ku jirtaa. Taasa chief of sa Cabdiwahaab waaba ballan qaaday. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Istaa, ismaamulka Mandheera.